بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن دقستي الكسو دواد قضبه دا ورك راضيها كل مية ساكنا وحا اوغو دورون مدحوين فرماجو ومان تكوه جهان مغالة دو سمرهب ايه قبان قابة دا سو دوين تيسو هالكاسي كسعوتا عيدا مدى عامي سو موساك حرتي قوبتي شلال لغو ورأي دولات كدق مدى بلعاد كينيا او ودا قرشا يكو دون يسين ودا هذا اللغو دا ما يكيز كبادا كهور انتا ان لغارين وقتك محكمة دا midowga Yurub oo dib u bilaabaya dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Galkacyo ay u joojiyeen musuqmaasuq lagu eedeeyay Puntland ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqay ciidanka wada deegaano hoostaga magaalada Marke ee gobolka Shabeelaha Hoose gaadiidleyda isticmaala wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo cabasho xoogan ka muujiyay kororka burburka wadadaasi oo saameyn ku yeelatay shaqadoodii askarka wada tirsan ciidanka Soomaaliland oo xalay isku dilay magaalada Laascaanood tobanaan ruux oo lagu laayay dooni ku degtay jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo iyo UK oo ku adkeysanaysa inaan dib loo dhigin waqtiga ka bixitaanka midowga Yurub markala ku cel warbali warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa subax isniinta taariikhdu ay ku beegantahay 16 bisha 9aad sanadka 2019 warkan uu soo saaray maxamed cali maxamed waxa faahfaahintiisa u diyaaray maryan muxdin gacal waad maasantahay axmed saciid axmed madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada dhuuso mareeb ee xarunta gobolka galgaduud iyadoo qaban qaabada soo dhaweyntiisana ay halkaasii ka socoto wariyaheena maxamed abdulli tooxo ayaa warkan goor rabay inoo soo diray magaalada dhuuso mareeb ciidamo isugu jira kuwa aamisoomay kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sugayaan amniga guud ee magaalada dhuuso mareeb ee caasimadda Galmudug xaafadaha magaalada iyo sidoo kale wadooyinka magaalada ayaa waxaad ku arkaysaa ciidamadaasi oo aad u fara badan kuwaas oo la soconaya dharqaaqa guud ee magaalada dhuuso mareeb ee xarunta maamulka Galmudug maadaama magaalada la filayo maanta inuu soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo isaga iyo wafdi uu horkacayo iyadoona magaalada dhuuso mareeb laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa marka uu yimaada magaalada dhuuso mareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu ka qaybgeli doonaa xafladda xiritaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha degdeganada Galmudug oo muddo dhowr beri ah ka socday magaalada dhuuso mareeb kaasi oo lagu xalinayay tabashooyinka ayaa qabeena beelaha degdeganada Galmudug maadaama maamulka Galmudug markii la dhisay ilaa iyo iminka uu isagu ahaa mid uu ragaadiyay khilaafo kala duwan isla markaana u dhaxeeyay beelaha degdeganada maamulka Galmudug magaalada dhuuso mareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku soo qulqulayay wafooda ka kala socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka kuwaasi oo raba inay goobjooga ka noqdaan dhisitaanka maamulka Galmudug maadaama beelihii Galmudug ay ku sugan yihiin xarunta maamulka Galmudug ee dhuuso mareeb maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiye ciidamada AMISOM ayaa saakay xirtay goobtii shalay lagu weeraray duuleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duran Cali wararka ka imaanaya duuleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Caaliyaalo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in wadada ka soo baxday deegaanka ay ka timaada Balcad soonaada magaalada Muqdisho ay u xiran tahay ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Burundi xirnaashiyaha wadadaasi ayaa waxay timid sida ay noo sheegeen goob joogayaal ku sugan deegaanka kadib markii shalay deegaanka Caaliyaale qaraxmiina lagula eegtay ciidamadaasi koronya ay la socdeen kana aanba baxay Muqdisho qaraxa ayaa haleelay mid ka mid ah gawaarida dagaalka AMISOM waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ay wax ku noqotay ciidamada AMISOM ayaa saa kale soo sheegaya inay wadadaasi ka wadaan baaritaano miina baaris ah una diidayaan gawaarida iyo dadka shacabka inay adeegsadaan dhinaca kale maalmo koor ayay ahayd markii shabaab ay jidka u galeen kolonyo ka tirsan AMISOM saldhigna ku leh deegaanka gololeyo ku yaala duleedka Balcad ar shabaab ayaa sheegtay inay dileen 14 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Burundi qaabilsana gobolka Shabeelada Dhexe dowladda Kenya ayaa wada qorshe ay ku doonayso in wadahadal lagu dhameeyo kiiska badda ka hor inta aan la gaarin waqtiga maxkamadda sida uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Maxamed
dowladda Kenya ayaa isku dayaysa inay wada hadal ku dhameysato kiiska ay ku doonayso inay ku qaadato badda Soomaaliya ka hor inta aan la furin dhageysiga kiiskan oo loo balansan yahay 4 November ee sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Munoki Juma ayaa sheegtay kadib shir jiraa inay ku qabato magaalada Nairobi inay doonayso in wada hadal ay ku dhameysato kiiska badda ka hor inta aan la gaarin maxkamadda cadaaladda adduunka. Munoki Juma waxay sheegtay inay aad u daneeyneyso in la furo waji kale oo arintan lagu xalin karo ka hor inta aan la gaarin waqtiga ay qabato maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Munoki Juma waxay hadalkeeda ku sheegtay inay daneeyneyso in dib loo dhigo kiiska badda oo Soomaaliya ay ka dhaadhiciyaan inay aqbalaan in wada hadal lagu dhameeyo xaalada taagan. Waa macquul in wada hadal waji kale ah aanu yeelano anaga iyo Soomaaliya si arintan aanu dhameyno, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Qaramada midoobe, midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayay sheegtay inay aad u doorbidayaan inay arintan dhameeyaan ka hor maxkamadda. Arintan macnaheedu ma ahan kaluun iyo hydrogen ee waa arin sidoo kale xasaasi ah, ayay sidoo kale tiri Munoki Juma wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u diiday inay gorgortan ka gasho kiiska Kenya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa qorshe u yahay in kiiskan ay dhageysato inta u dhaxeysa 4 ilaa 8 bisha November ee sanadkan, waxaana dib loo dhigay kadib markii codsi uu ka yimid dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa hadda haysata wax ka yar 10 cisho inay ku diyaarsato qareeno u doodo oo maxkamadda hortaga. Waad maasantahay Maxamed. Midowga Yurubna waxa ay dib u bilaabayaan dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo oo ay u joojiyeen masuqmaasuq lagu eedeeyay maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomaani ayaa faahfaahinaya qodobkan. Maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markale xaqiijiyay in midowga Yurub uu dib u bilaabi doono dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo oo bishii September ee sanadkii 2018 loo joojiyay kadib markii ay soo baxeen eedo ku saabsan in la masuqmaasuqay dhaqaalaha loogu talagalay dhismaha wadada. Waxaana eedda dusha laga saaray hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani oo ka warbixinayay kulan dhexmaray madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Burlenga Martin, waxa uu xaqiijiyay in markale uu midowga Yurub ballan qaaday dib u bilaabidda mashruuca istaagay ee dhismaha wadada isku xidha Garoowe iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu kulan la qaatay ergeyga midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Nicolas Martinez. Kulanka uu goobjooga ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa looga hadlay mashaariicda midowga Yurub uu ka hirgeliyey kana wado Puntland, waxaana si aada looga hadlay arrinta wadada Gaalkacyo oo midowga Yurub uu sheegay in arrintaasi dhaqso wax ka qaban doonaan. Uu sheegay ergeygu sidii loo dhamaystiri lahaa wadadaasina ay dhaqso uga shaqayn doonaan. Mashruuca dhismaha Garoowe iyo Gaalkacyo waxaa la daafuray 11-kii bishii Maarso 2015, waxaana xilligaasi la shaaciyay inuu ku baxayo lacag gaaraysa 20 milyan oo dollarka Mareykanka, waxaana taasi 18 kamid lacagtaasi ay bixinayso midowga Yurub, halka 3 milyan oo kalena la sheegay in dowladda Jarmalka ay ku deeqayso dhismaha wadada Garoowe iyo Gaalkacyo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weerinayeen safiirada midowga Yurub iyo Jarmalka islamarkaa xilliga qaabilsanaa Soomaaliya Michel Garveno da Urso iyo Andres Bashtaq ayaa maalintaasi ballan qaaday in xukuumadiisa ay ka go'an tahay fulinta mashruucaasi, balse qoraal 5-kii bishii September 2018 ka soo baxay safaaradda Jarmalka ee magaalada Nairobi ayaa lagu shaaciyay in la joojiyo mashruuca kadib markii ay masuqmaasuqday hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA. Hay'adda dowladda Jarmalka ayaa mar kale 7-kii bishii Abriil ee sanadkan sheegtay in dib loo bilaabi doono dayactirka iyo dhismaha wadada Garoowe iyo Gaalkacyo kadib kulan dhexmaray safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya Aned Qanter iyo madaxweynaha Puntland Saciid Dani. Jarmalka waxaa fulinta mashruucan u qabilsan hay-adda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkaasi ee loo soo gaabiyay GIZ, taasi oo mashruuc kalena ka fulinaysa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in xalay ilaa iyo saaka ay howlgallo ka wadaan duleedka magaalada Marka kadib markii qarax mina lala eegtay shalay gelinkii dambe mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Qoryooley. Qaraxaasi ayaa waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyay 3 askari oo ilaala u ahayd xubnaha maamulka degmada Qoryooley ee lagu weeraray tuulada Abikarow oo ku taala duleedka magaalada Shalaanbood ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa waxaa ku dhaawacay
dhaawacmay gudoomiye ku xigeenka amniga degmada qoriyoole Cabdi Axmed xogeyaha degmadaasi iyo wariye la socday sida la sheegay howlgalka ay wadaan ciidamada xooga ayaa la sheegay in lagu baadigoobayo dadkii falkaasi ka dambeeyay iyo guud ahaan in la adkeeyo amaanka magaalada marka iyo duleedkeeda mas'uuliyiinta dhaawac uu ka soo gaaray qari xamiinada ee lala eegtay shalay ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loogu dabiibo xaaladooda gaadiidleyda isticmaala wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa cabasho xoogan ka muujiyay kororka burburka wadadaasi oo saameyn ku yeelatay shaqadooda wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar cabashadan ka soo yeelayso gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar ee Muqdisho ayaa waxay tahay mid ay ka cabanayaan burbur aad u xoogan oo ka muuqda wadada laamiga taasoo ay sheegeen in dhibaatooyin adag ay ku qabaan waxayna ay tilmaameen in lacag looga qaado bare kontrool oo ku yaala wadada xiriirisa magaalada Jowhar ee Muqdisho taasoo maamulka Shabeelle uu ka qaado darawaliinta ka xaysa gaadiidka oo meeda ay ka baxa magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan roobkii xilliga deerta ay urteen taasina ay qasab ku tahay inay maraan wadada laamiga markii horena ay isticmaali jireen wadada ariga ee ayarka laamiga waxaana ay kugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Shabeelle in ay wax ka qabtaan wadadan burbursan ee isku xirta magaalada Jowhar ee Muqdisho haddii aan nahay gaadiidleyda u kala goosha Muqdisho iyo Jowhar ani ahaan waxaan nahay nin hoomeyla ah oo bustajada Jowhar ayaan ka qaada shacab waxaan u qaada magaalada Muqdisho wadada markii hore awl anaga waa ku dhib qabnay hadii la yiraahdo dhanka lacagaha jagboontiye farbadan ayaa jiray haddana saas ay tahay laamiga waan ka dega jirnay waxaan mari jirnay meel la yiraahdo jidcariyada oo laamiga dhinacyadooda ayaan wadada ka shahaadi jirnay hadda Bashiiro xilli roobaadkii baa curtay roob aad daay jidcarigii lama mari karo laamigu waa u burbursan yahay gaadigu inuu rugmado hal isku yahay wallaahi wax hadda aan u jeedno oo aan maamulka Hirshabeelle ama dowladda dhexe oo wadadan wax ka qabanaya ama isku xil saaraya ma jirto kaliya in qoondo lagu fiirsado oo jagboonti heblow lacag intaas dhig lagu yiraahdo boonaan dhiibnaa lacagaan dhiibnaa annaga haddaynu nahay gaadiidle cabasho aad u xoogan ayaan ka muujinaynaa wadadan cid wax ka qabanaysa ma lahan maamulka Hirshabeelle horey ayaa loogu dhagax dhigay oo ra-iisul wasaare qeyr laba mar oo meesha yimid dhagax dhigeedii Shabeellada hoose hadda way socotaa oo gabagabay ku dhowdaa laakiin Shabeellaha dhexe iyo Muqdisho wax hadda la wixiyay annaga ma arag mana u jeedno mana ka filayno in meeshaan wada laga dhiso waxaan dowladdu iyo maamulka Hirshabeelle ka codsanaynaa in cabashadan ay wax ka qabtaan maadaama aan nahay gaadiidleydii isaga kala gooshay Muqdisho iyo Jowhar maahan markii ugu horeysay cabasho ay ka soo yeerto darawaliinta ka xaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar ee Muqdisho taasoo dhowr jeer ay cabashadooda u gudbiyeen maamulka Hirshabeelle ee ka arimiya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar askarka wada tirsan ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa xalay isku dilay magaalada Laascaanood Cumar Maxamed Soomane ayaa soo koobayay qodobkan wararka idaacadda kulmiye ay keelayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasii xalay lagu dilay askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliland ee gacanta ku haya xabsiga magaalada Laascaanood goob joogayaal ku sugan magaaladaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dilka askariga uu fuliyay nin hubaysan oo sida dadka qaar ay sheegeen isna ka tirsana ciidanka asluubta Soomaaliland inkastoo ay mas'uuliyiinta Soomaaliland wili aysan ka hadlin dhacdadaasi isla markaana aan si rasmi ah loo xaqiijin in shaqsiga wax dilay uu askariga asluubta ka tirsan yahay sidoo kale rasaasti uu riday ninka askariga toogtay ayaa waxaa ku dhaawacmay qof shacab oo halkaasi ku sugnaa waxaana goobta isaga baxsaday ruuxii dilka geystay sida ay goobjoogayaashu xaqiijinayaan booliska Soomaaliland oo xalay howlgalo ka sameeyay magaalada Laascaanood kadib dilka askariga ayaan weli wax waraa ka soo saarin natiijada ka soo baxday howlgalka baaritaanka halka durkaasi kala socotaan dhageystayaal way idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho markaana qodobada dibadda 36 ruux ayaa la laayay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku dagtay biyaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koonko doonidan ayaa ka soo safartay caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koonko iyadoona quusatay habeenimadii Axadii meel 100 kilometir u jirta bartamaha magaalada 76 ruux ayaa la badbaadiyay sida ay booliska ku soo qoreen bartooda Twitterka afayeenka booliska ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in aan la garanayn sababta ka dambeysa shilkan gaadiidka adeegsada haraha iyo wabiyada ayaa inta badan adeegsada Jamhuuriyadda Koonko halkaasii oo marin xoogan u ah fuqurada balse shilalka Jamhuuriyadda Koonko
ay caan ku tahay ayaa ah in aan maraakiib loogu talagalay in ay wax badbaadiyaan aysan lahayn dalkaasi. Shilalka ugu badan ayaa ka imaada rakaabka oo aanan haysan agab ku filan oo naftooda ay ku badbaadiyaan, sida jaakadaha wax badbaadiyay iyo in inta badan ay dadka aysan aqoonin dabaasha. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa madaxweynaha guddiga midowga Yurub u sheegay maanta oo Isniin in aan dib looga dhicinin waqtiga kama dambeysta ah ee UK loo qabtay in ay ka baxdo midowga, taasi oo ah 13 bisha Oktoobar. Aqalka looga arrimiyo dalka Britain ayaa sheegay in Mr. Johnson uu doonayo in uu badbaadiyo heshiiska marka la gaaro 18 bisha Oktoobar. Gudahan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda kulmiye magaalada.